mas-uuliyiinta sarsare ee rugta ganacsiga oo ugu horeeya gudoomiye maxamed shugri iyo sidoo kale gudoomiyaha warshadaha somaliland ayaa waxay si wada jir ah ula hadleen warbaahinta waxaanay ka hadleen khasaarihii ka dhashay dabkii dhawaan qabsaday warshadda furaashaanta ee magaalada hargeysa iyagoo arrinkaasi ka hadlaya oo faahfaahinayana waxay yidhaahdeen oo iyadoo soo saartay bijiga wax soo saarkeedana bilowday bishii ramadaan suuqa la galay labada shirkadood oo kombordka wada yaala ayaa ilaahay sidaas ugu keenay dabadeed warshadda khayraad oo dabka ka bilaabay dabaydu si ilaahay uga cadsiiy baa waxaa ka xigta warshadda fosfumates warshaddaasoo runtii dee labaduba yihiin chemical wastes waxaa laga sameeyo shidaalka iyo waxaa isku jira ayay ka samaysmaanta ee dabka saarta ku qabsaday warbixin hore oo halkan ka baxday oo ku koobnayd in warshadda khayraad oo dadku dib ugu qaatay ee warshaddaas u dhahay khayraad farm factory iyo fortune bates horta waxa weyaan waa qadar weeyaan waa ku samraynaa insha allah ilaah wax khayr qabaha noogu bedelo waxaan doonayaa inuu ku daro midiyuhu ama dadku waxay horey yaqaaniinoon alkhayraad bay horey yaqaaneen marka midiyuhu iyo social mediyahuba waxay aada uga hadleen alkhayraad maxaan ahday fortune badanaa dadku ku aan may ahayno dee berlowda productionka bilowda habeenkii markii aanu dabku la baktiiyey rajo weyn baanu ka lahayn fortune aniga iyo manajerkeygiba waanu tagnay meesha asin waxaanaanu aragnay oo aanu ku rajo weyneen inay mashiinadu badbaadeen warbaahintana markii in yar briefly anigoo aada u mashquulsan markii ugu dambeysay aan la hadlay ee habeennimadii ay warshaddu gubteen waxaan u sheegay in warshadda rinjiga assessment brito lagu samayn doono la arki doono bal waxay qabto waxaanu ka rajo weynaa inay mashiinadu ay maxaa aragtay ay nabad qabaan khayraad bahda warbaahinta dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu marka hore dee guud ahaan waxoo dhan wadayaashoodu baan ahay oo aniga iyo raggii aan wada lahayn iyo saaxiibada kale aan wada deganayn ee alkhayraad dhammaantood waxaan leeyahay dee ilaahay subxaanah wa taala cood khayr qaba haynaga siiyo waa qadar allah oo dhacay weeyaan waana qayb ka mid a hantidii somalilan oo luntay somalilan waxyaabaha yareeda dee meel aan ku ahayn unbaynu wada leenahay ninba si wax uga gaadhaada siday wax u dhaceen iyo horta meesha yaalla meesha labadaa warshadood baa wada deganaa waa run oo dee warshadda alkhayraad waa dee 20 sano ku dhawaad imanka weeyaan saytka ma iyadaa lahayd iyo compoundka iyadaa lahayd annagu marti baanu ahayn intaanu saytka iyaga diyaarsanaynay ayaanu ka codsanay inay marti geliyaan marka weer hoosyay baanu ku shaqaynaya barxad aanu ku shaqaynaynay ayaana sii siiyey rag ka mid a alkhayraad sida maamulaha alkhayraad iyo maamulaheedii horena waxbay ku lahaayeen mushidan cusub sharikaada waxbay ahaayeen laakiin afraad ahaan bay waxu lahaayeen oo shareholderiska waxay ka mid ahaayeen masnacan cusub ee fortune bates ay ka mid ahaayeen ninkana waxa weeyaan aqoontii iyo maamulihii masnaca iyo group kaloo bagastaan ahoo nimanan waa dhow reer bagastaano weeyaan fikradda iyagaa la yimi annaguna investmentka ayaanu lahayn xoogiisa iyaguna investment wanaagsan bay dee lahaay markaa saasaa warshaddu lahaanshaheedu u ahaa meeshana la wada degana marka kolay setnapkii waxaa la bilaabay waxaa la dhammaystiray rabadaanta awalkeedii markaa ilaa rabadaanta ugu bilowday productionku markaa stagekii hirgelinta productionka iyo barinta dadka na dhinac baanu ka wadnay diyaarintii saytka na dhinac baanu ka wadnay marka waxaa noo qorshaysanay insha allah saytku marku dhammaado inaanu loojinkii iyo dadbariddii aanu samayno ayaanu wadnay imakana qoladan aanu dee si ku meel gaadha marti geliyo weerhowsyadan ku shaqaynaya barxaddaba na siiyey axmed daahir nuux nasabka tv ga badda cas 24 tv hargeysa